tani gelin ambaq uga diro runtii een reelf weyn waad ogtiino anigu siyaasi ma ihi laakiin waxa naxdin iyo wax laga argagaxa ah waxaan isku compare gareynay intaan reelf ka bilaabmin rabshadahan ka socda ardaydu tiradoodu sidee ahayd iyo maanta sidee tahay waxaan mar waxa ahayd 2019 qiyaastii laga soo bilaabay ilaa maanta sidii intaas u bilaabantay ardaydii ugu dambeysay ilaa 79 arday bay markaa marayeen maantana waxay marayaan 22 arday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa hadda halkan kaga dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose waxaana halkaasii laga sheegay tirada guud ee ku soo baxday imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare waxaana halkaasii kaga dhawaaqay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale waxaa halkaasii kulankan lagaga dhawaaqay ka soo qayb galay maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Soomaaliland sidoo kalena madax kale oo iyaguna goobta ku sugnaa ayaa sidoo kale meesha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna sidoo kale halkan ka hadlay guud ahaan waxay sheegeen tirada guud ee imtixaanaadka shahaadiga ku soo baxday ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare sidoo kale waxa halkaas laga dhawaaqay tartan loo galiyo iskuulka soo oo gali doonaan ardayda kaalmaha sare ka gashay oo loo qaybiyay gobolada dalka waaqina marka dugsiyada dhexe dalka tirada ardayda u fariisatay waxay ahaayeen waa gobol gobol baan sheegayna gobolka awdal waxa u fariistay 2,232 arday waxa gudbay 1,876 arday waxa dhacay 330 arday waxa aan gelin 25 arday baran waxa ardaydu ahayd 516 arday waxa gudbay 482 arday waxa dhacay 77 arday waxaan gelin 80 arday buu hoole 374 arday ayaa u fariistay imtixaanka dugsiga dhexe waxa gudbay 306 waxa dhacay 3 arday waxa gudbay waxaan gelin 8 arday dad mareed 99 arday ayaa dugsiga dhexe u fariistay waxa gudbay 499 arday waxa dhacay 3 arday wax ka maqnaa ma jirin imtixaanka way wada galeen gabiilay 1,322 arday baa imtixaanka u fariistay waxa gudbay 1,830 arday waxa dhacay 202 arday waxa aan gelin 12 arday hawd 84 arday imtixaanka u fariistay waxa gudbay 44 arday waxa dhacay 3 arday waxaan gelin arday maroodi jeex oo bableeshika ardayda marka la eego dalka ka noqonaya 460 ugu yaraan halka marka waxaad ka garan kartaa shar iyo khayr bayada u badnaanaysa ayaa de halka aad ka fahmaysaa because inta gobolo kale dhan oo la isku daray ayay la baaxad tahay ama waliba ka badantay wax dheer tahay marka tirada u fariisatay maroodi jeex oo de waa caasimadda dalka oo cid ka maqan ma jirto maroodi jeex marka waxa u fariistay 8,646 arday ayaa dugsiyada dhexe u fariistay waxa gudbay 7,309 arday waxa dhacay 1,287 arday waxa aan gelin 77 arday saaxil waa 719 arday baa u fariistay imtixaanka waxa gudbay 620 waxa dhacay 6 arday waxa aan gelin 7 arday Selel gobolka Selel 426 arday baa u fariistay 107 arday baa gudbay 19 arday baa dhacay waxa ka baaqday ma jiro Sanaag 1,096 arday baa u fariistay waxa gudbay 1,108 arday waxa dhacay 73 arday waxaan gelin 24 arday Saraar 216 arday baa dugsiga dhexe u fariistay 216 baa gudbay hal arday wax ka dhacay ma jiro hal arday baa ka maqnaa oo imtixaanka gelin Sool 818 arday ayaa imtixaanka u fariistay 820 baa gudbay 830 arday baa dhacay 720 may gelin Tog dheer oo iyaduna imika ah second maroodi jeex marka tirada la eego iyaduna ees cala kor aad ugu kacday tirada ardayda marka la eego 3,420 arday baa u fariistay waxa gudbay 2,875
waxa dhacay 312 waxa aan gelin 430 arday waxa 712830 arday waxa dhacay 2526 dalka oo dhan dugsiyada sare natiijadoodu siday ahayd ayaan idaana imika halkan rabnaa in ka sheegno awdal tirada ardayda u fariisatay dugsiga sare waxay ahaayeen 1419 arday waxa gudbay 1382 arday waxa halkii la rabay aan gaarin 99 arday waxa habsaan ahaa oo imtixaanka ka qayb gelin 460 arday waxay noqonaysaa marka wuxuu noqonayaa marka isku wada daro ardayda halkii la doonayay aan gaarin 107 waa 7% baran waxa imtixaanka u fariistay 275 arday dugsiyada sare waxa baas gareeyay 272 waxa halkii la rabay aan gaarin 17 arday ha 17 arday hadda waxa kelmaddu afka uma fiicno malaha waa waxaanu qaadanay tala ha okay 17 ka arday ba awaayay oo natiijada la rabay aan gaarin oo dhimcinay dhacay waxa habsana 130 arday iyaduna waxa way 107 arday ayay noqonaysaa ardayda dhacday buu hoodle 198 arday ayaa imtixaanka u fariistay 178 ayaa gudbay wax dhacay ma jiro laba ka maqnaa taad mareed 73 arday bay ahaayeen 63 baa baaskareeyay wax dhacay ma jiro arday baa ka maqnaa imtixaanka aan gelin gabiley 526 arday baa u fariistay 530 baa gudbay 30 baa dhacay laba habsan ahaa hawd 92 arday bay ahaayeen 92 way gudbeen wax ka maqnaa ma jirin maroodi jeex 3914 arday ayaa imtixaanka u fariistay waxa baas gareeyay 3327 waxa dhacay 449 arday waxa ka maqnaa 84 arday micnuhu waxa weeye 313 ayaa dhacay 78 way gudbeen waayahay saaxil 592 arday bay ahaayeen 522 baa gudbay hal arday baa dhacay lixna may way ka maqnaayeen oo may gelin salaag 314 arday 219 arday yaa gudbay 22 arday baa dhacay labaan imtixaanka gelin 107 way dhicdo marka saraar 38 arday 28 baa yaa gudbay wax dhacay ma jiro hal arday baa imtixaan ka maqnaa soo 507 arday bay ahaayeen 546 arday yaa gudbay laba inta ayaa dhacay afarna way ka maqnaayeen oo may gelin marka wax dhacay waa wax percentage aad u yar waa 0% iska noqonaya tog dheer kun 666 arday baa u fariistay waxa gudbay 1578 arday waxa dhacay 910 arday waxa ka maqnaa 20 arday 4% way noqonaysaa percentage ka dhacay halka waxa inooga soo baxay tirada ardayda gudubtay sanadka waxa weeyay 9619 arday ayaa u fariistay imtixaanka waxa gudbay 8778 waa dugsiyadii sare waxa dhacay 723 arday marka isku wada daray dalka oo dhan waxa weeyay marka percentage ay u bedelo micnaheedu waxa weeyay 129 arday baa gudbay dalka dalka oo dhana waxa dhacay 108 arday sanadka waxaa soo kordhay adigu ku bishaareyna scholarshipkii wadanka Ethiopia oo 500 arday ah insha Allah ta'ala maanta markay xafiiska imtixaanad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sareeyso
أو شقاق قبانية هولوه قبانية أي هرأو سيمران ورمركا حفيز كامتحانادو وحو قيم كيهي ورمركا قرنهان أي نسمينو يو قيم كيهي إن أنو هرأو سعنو وحاك دليلو آه ومعنين إيسا ورمركا حفيز كامتحانادو وسمينو وسمينو والبا نتيجة ليس إياها وشو قبتها مدهار سراء أي تاي محمد خالد فرح التلفزيون كاريال هرقيزة.